madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo danjiraha dalka China u fadhiya Soomaaliya Master Qin Chin ayaa shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Garowe ayagoo kaga hadlay waxyaalaha ay ka wada hadleen safiirku intuu joogay deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in safiirka China ee Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen sidii loo adkeyn lahaa xiriirka ay wadaagaan labada dal iyo sidii dowladda China kaga qayb qaadan lahayd maalgashiga ballaaran ee ka socda gayiga Puntland. Ambasadorka cusubna maanta ayuu shalay daraad ayuu inuu ku yimid muddo wuxuuna la joogay 3 cisho ah oo uu indhaydeynayo Puntland nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo inuu wax badan ka ogaado dalka, gaar ahaan mandiqadan ama Puntland. Ambasadorka waxbadan baan ka wada hadalay oo ay kamid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China, gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalay sidii gaar ahaan kaabayaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland maadaama ay tahay gobol safe ah, khayraad badan oo dabiiciyana leh. Marka runtii wadahadalkayagii iyo joogitaankiisiiba wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajaynayaa marka isagoo faraxsan ku faraxsan Puntland iyo qaabkii u jirto iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda inuu naga tago ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ambasadorku, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa imaatinkiisa. Guul iyo khayr baan rajaynayaa. Danjiraha dalka China u fadhiya Soomaaliya Master Qin Chin ayaa dhankiisa ka mahadceliyay sida wanaagsan ee madaxda Puntland u soo dhaweeyeen, wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka wada hadleen sidii dalkiisu kaga qayb qaadan lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. I found that Puntland is a bigger state, important state of Somalia with potentials. Anigu waxaan ku talin doonaa isla markaana ku dhiirigelin doonaa in badan oo shirkadaha China ah in ay maalgashi ku sameeyaan Puntland. Puntland waa dhul qurux badan. Shirkadaha China mar horeba way maalgeliyeen isla markaana dhiseen Puntland. Peace and stability. Sida CCECC waxa aanu hadda gacan ka geysan doonaa garoonka Galkacyo, wadada isku xirta Eyl iyo Garowe. Chinaha iyo Soomaaliya waxa ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer. Dowladda China iyo dadkeeda waxa ay taageerayaan nabadda, xasiloonida, dhisidda maalgashiga iyo horumarinta Soomaaliya. There are more and more Chinese companies will invest Puntland state. So ugu dambeyntii danjira Qin Chin ayaa kormeero kala duwan ku soo maray qaybaha kala duwan ee wasaaradaha Puntland iyo madaxa Garowe dhismihiisu gabagaba yahay. Abdullah Guure, Telefishka Caalamiga Star, magaalada Garowe.